warrer kalmano wu langi gewara ko way di sudo walsi e hoban dalon hambal ya uguri yelere usuna uguri min dile ka fada kadamba may wajib ka ino masasa tagada ana boran hagada sokorna habalnika hobi irit ganjal ya fada allah salam alaikum sallallahu alaihi wa alaikum salam hal bo shid ne mele hadlikada gebertino lo kafuru istahil je yu war hadal ka ma fahmile lawada kun ko to isgalka mushir ahmed ahweena nahay war naga tag lawada kun ko tere isgalka doorashaba ku soo aadi mayse hadda faraas gashay sarabtayna dawladda ugu shaqayso warnimayo ninki dhawaan laga qaaday xubinimada gudiga isgaarsiinta ee Cali Shaamey waxa uu yiraahday wasiirka boosada isgaarsiinta maxkamad baan la koraya sababtoo ah sharci uma marin inuu xubinimada iga qaado uu yiri war wasiir nabad iyo nolol ah maxkamad inuu hortag la masugaye ninkaas muudaniis iska raacdo warnimayo ana yaabsana ayaan tuu may baahbaaday xilal iska gaadis oo sharci baan waafaqsanayna diidid nahak dabarog diyana gudoomiye gobolka Hiiraan Yuusuf Agar Dabageed xilki li kagaadi diidi gudoomiye gobolka Mudug oo haafil ka kagaadeena diidi yari kan aan dambooy gudiga isgaarsiinta hay Cali Shaamey usan xilki loo gaadi diidi yari taasheed ma in sabab leh lambaylood ee gaar gacan lika xilki kagaadli leeyo wariiso dabageed warka ma haysade aniga warka hayay dhageyso baladweynu ku hadlo wuxuu yiri madaxda Hirshabeelle weerar bay ugu soo yihiin waan sa iska difaacaya dawladda dhexana degdeg waa inay soo faragelisa arrimaha Hiiraan haddii ay ku talisa xilka waa ka degaya haddii kale waa sii joogayaa buu yiri waxa kale oo yiri awalba heshiis dawladda dhexa Hirshabeelle ay galeen ayaan liigu magacaabay war hadda Yuusuf dawageed dhinaca nabad iyo nolol uu ka ahaa dhinaca Hirshabeelle uu ka ahaa miya war Hirshabeelle oo dhan baa nabad iyo nolol ah naga tag war hadda hadaan run sheegaysid waara shirka Nairobi uu aaday ka soo rab war shimbir shimbirki wadaajay ay boobi ino boobo meeli ka jarta lafta garanay no meeli seeda ka jarta war madaxweyne xaf shimbir ma uusan sheegin ee waxa uu yiraahday gurigeega muqdisho hal sano ma aanan tagin cadaadana diyaarad baan ku dulmaraa waa inaan dagaal galnaa buu yiri waxaasna umad dul qaadan karno dhimashaan ka xignaa waa inaan dagaal galnaa buu yiri war madaxda dawladda dhaxaba sabiib iyo aan oo leh diyaarad bay u raacday xafiis ka dul qaad war ahmed madoobaba buu ala ma tage xafiis ka dul qaata wariyada way iska xiqsantiini dalka xaaladda taalaxantiya beenta ka daaya waxaana la yiri xilnin loo igmadayo haddaad aamin noqon weydo ahdigiyo haddaad ballamadii oo fikri weydo ha inkirin ama haddaad qabtay eebba ka cabso gabaygan Donald Trump miyuu ku socdaa war ajuuso military oo wada ku bilaawa leeray Donald Trump mayna darsi war arfaane hergaba ku dhacaan lahay ma maqshan war Donald Trump anaga ka murqabne ila wuxuu ku tirsiya ciyaalka xaafada ee Mareykanka abowga anaga siino afaris naga dhaafano adu ku qaadano xariifowno war xisbiyada Soomaaliland haday doorashooyinku ku heshiin waayeen hargeysa lagu qaban waaye cadaad ha keensade 20 daqiiqo lagu kala tuuraya war Soomaaliland war kama ogidine haweenay ka hadasha arimaha Iran iyo Mareykanka Iranna taageertay 10 maalmood ku dhawaad xabsi ay ku jirtaa war Soomaaliland ma i'tiraaf ka meesha la galay warnimay oo dhibaatooyinkii siyaasadeed ee dawladda Kenya Soomaaliya ku sameeyneysay waa soo kordheen haddana waxay mamnuucday baabuurtii Mandera iyo Nairobi isaga gooshaysay arintuna waxay aad u saameysay gobolka Soomaalida ee Kenya war walmooshiidii gobol Soomaaliyeed oo Kenya la tima jiro dhulka dhul Soomaaliyeed oo gaylodii barak weerdoon koofar ka filo leeray haddii aan isku saarna meel Kenya baridadan ku koy doonta war wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya ee Francisco Madeira waxa uu la kulmay madaxweyne farmaajo iyo gudoomiye Mursal kulli arrimaha laga hadlayna doorashooyinka soo socda ayaa kamid ah gudoomiye Muuday shirkaas kama qayb galin miya warne mandala la kulmay isan latin baadi kordho u leeray hooyo godan laga fiiriyay hoos dhow ho leeray in hooyo reebeen laga kontrolay may kala kulunkaas war maxabiisi xabsiga dhex ku xireed waxa loo wareejiyay xabsi cusub oo ku yaala kilometer 7 ama taliska ciidanka asluubta war asxaabay wax ma ogidiine Portugiiska ayaa xal ku guuleystay koobkii international championship war reesara gaar wuxuu yiri qofkii cabasho qaba gmail ka su'aalaha igu soo dira waraan su'aalaan diray reesul wasaaro may bahaaytay farmashiga hortiis bi wasaq ee hor fadhiyay reesul wasaara ka jawaab aray jawaabna ma ka hayo war wad qaldan tahay su'aashu waxa iska leh dawladda hoose xamar war aniga
toban jeer u diray raisul wasaare dhagaxyada naga hor qaad waan ku baryaynaay kuwa kaluna nagu siisiyadi war waa qaldanta raisul wasaaro dhagaxdan jidka sooma dhigine heeyadaha amniga ayaa shaqo ku leh warmeeyo waxa la yiri suudaan sokeyaan iyo toliya saaxib sawaxanka ka soo yeeray iyo baaska lagu sayray saaid iyo salmaan iyo dibka siisiba wada inay guushu seegtay rabaan shacabka suudaan gultaleena shuruu ya zool waxa saaday madaxda sheegaysa wadan dibka anaga nahaystay ya wada abi ahmed iyo huuna wada abi ahmed iyo huuna malayka malayka wada baa qeyr la kulme war naga tag calashku ilaati.